barashabka gobolka u dal abdirahmaan axmed cali iyo duqa degmada boorama saleeban xasan xadi ayaa waxay maanta si ballaadhan ay uga hadleen muhiimadda ay leedahay dhirtu iyagoo markaasina ka hadlayay munaasabad lagu xuseeyey xuska maalinta dhir beerista oo soomaalida 15 Abriil sanad kasta loo asteeyey in laga xuso duqa degmada boorama saleeban xasan xadi iyo barashabka gobolka u dal abdirahmaan axmed cali oo hadalka iska daba maray ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ah sida tan maanta haddii uun la sii hadal hayo waa nasiib wanaag baan leeyahay laakiin haddii aynu wax beerayno maanta waxay ku soo beegantay maalintii ugu wanaagsanayd because of maanta magaalada boorama waxa alla waxii geenjad iyo kabadhaha waanu ka dhammaynay waxaanu doonaynaa in la dhereeyo go-aanaanu ka soo saarnay golaha deegaanka kaasoo uu ka mid yahay magaalo in dib loo dhereeyo meel kastoo geenjad laga dumiyeyna in hal geed lagu beero taas waa qodob wasaaradaha laamaha dowladda kala duwan sidoo kale dowladda hoose xarunteeda laftigeeda ayaa u baahan maanta waxaynu ognahay maanta horumarka degmada ka socdaa 2 kilomitir oo isku weera in xoolaha lagu arko aan go-aan soo saarnay inaan u geyno qolada asluubta ama maxaabiista jeelka in loo geeyo taas waa qodob aan maanta halka doonayna kaga faa'iisaa waayo meeshii inay magaalo noqoto iyo inay miyi noqoto inaynu kala saarno maanta waa caasimad caasimaddii markaa kol haddii caynkaata waa inaynu bilicdeedii kor qaadno bilicdeedana nambar waxa koow ka ah waa inaynu dhirayno soo maaha taa waxay noogu xigtay geedka aynu beeraynaa haddaanu ka baxaynin meel nadiif ah iyaduna waa dhibteeday leedahay maanta shirkadihii qashinku halkaa inay joogaan bay ahayd oy asteeyaan halka geedku ku habboon yahay bacda dultaalle ee gubaysa inay calaamadeeyaan bay oo nasiib darro maanta inay ka maqnaadaan ma ahayn shirkadii qashinku waxaa la doonayaa inay hawshooda qabsadaan waxaa laga hadlayaa maanta waa waxaynu wada garanayno anfacoodana garanayno haddii la dhibaateeyana dhibaatada ka timanaysa waynu wada garanaynaa marka waxaynu rabnaa in aynu anfacooda si aynu u helo anfici wo inugu yaraaday markii la yareeyey ee la garaacay ee la gubay dhirta inaynu si aynu aanu anfici nooga yaraanin aynu inaguna wax ku darsano beero maanta waa maantii dhir beerista jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyneheena jamhuuriyadda Soomaaliland-na wuxuu ku dhawaaqay inaynu dhir 30,000 oo geed ah ku beero Soomaaliland qaybta aynu ku leenahay gobol ahaan macal degmooyinkeenna inta aynu ku leenahay inaynu beero baa lanaga rabaa sidoo kale barashaabka gobolka awdal abdiraxmaan axmed cali ayaa geedkii ugu horreeyay waxa uu ka beeray xarunta gobolka awdal halkaas uu barashaabku uu sheegay in dadaal xooggan ay u geli doonaan sidii guud ahaanba gobolka awdal looga beeri lahaa dhir aad u tiro badan allahuma salli calaa maxamed wacala aali maxamed halkan waa xafiiskii xaruntii maamulka gobolka awdal ee boorame waa geedkii ugu horreeyey maanta maalintii dhir beerista ay tahay aan ku beero xafiiska gobolka hortiisa maxamed xasan ismaashad bare telefishanka erial boorama